inaad ar waxa waa la oranayaa ninkan nin naafkiisa de inagu kuma haysano ninka xamar jooga wax oranayo laakiin buu hoodle waa meel ka mid a somalilan ninka ku qabays idhaahdaana wuu arki doonaa wax kala kulma sababtoo ah kollo u ogolaan mayno wax soomaali weyn ka socda inay dalka iyaga caga soo dhigaan u ogolaan mayno somalilan waa dal jira waa dal jiri jiray wuuna jiri doonaa haddii alla idhahdo marka ninka ko muxuu ahaa hadaaqaya isagoo xamar joona halkaasaan shir ka qaban kaale walaal ku qabo wey soo dhowo bal kaaleyo ku qaban nu aragne ficil afkii ka tiriya bal hadda ficil kaale raacay ayaanu leenahay runtii waa dhacdo fool xun waa dhacdooyin aynaan u baran oo aanina soo marin waxaan madaxda xisbiyada leeyahay ku dadaala inaad dadkiina wax u sheegtaa oo wuxu doorasho ay tahay doorashona tartan tahay doorasho waa ciyaaraha oo kale waa laba tiim oo ciyaaray ruux riyaadaya la yidhaahdo wax weyn raad ma reebto somalilan intii doorashoy ka soo dhacday waad garanaysaa mid walba sidii looga baxay iyo wanaaggii ay ku dhammaatay madaxda xisbiyadu hala hadlaan dadku waxa u sheegaan muxuu ahaa inaanay waxaasi dhaqan hayn dadka tallaabooyin kaa qaadaya ee doonaya inay waxaas muxuu ahaa tallaabooyin kaa foosha xun leh muxuu ahaa ay sameeyaan dowladdu dheer bay u yeeleedahay haddana dadaan haynaa way jiraan kuwa kale ee aanu liiska ogahaynna waa qabqabanaynaa tallaabo sharci oo adag baan ku qaadanaa haddii alla yidhaahdo waxaad moodaa in layna soo galay oo dad kale dadkeeni adeegsanayo waxaan leeyahay lagala digtoonaado dhallinyartu ha ka digtoonaadaan dadka waaweyn iska muxuu ahaa iska jirka weynaaday waxaan umalaynayaa waa weynidu dee maaha un qara jirka oo balaadhee weynidu waa maskaxda iyo caqliga dadka qarada weyn lena waxaan leeyahay ubadka hanaga waalina ubadka hanaga muxuu ahaaye muxuu hanagaga ciyaarina ubadka maskaxdooda ha ku ciyaarina waxaanu dhaqan lahayn maaha dhallinyaradana waxaan leeyahay fudaydka iyo degdega iska daayo oo ha u qaadanina inay waxaana tahay wax wanaagsan waxa weeyaan tallaabo aayihiina iyo qarannimada dalkan iyo jiritaankiina iyo mustaqbalkiinaba wax yeelaysa waxaad tihiin kuwii dalkan loo dhisaayey waxaad tihiin kuwii dalkan loo barbaarinaayey yaanu nin wax ujeedalihi idin adeegsani taasaan muxuu hadaa yarteenan ugu baaqayaa rag hawshaa ku jira tallaaban ku qaadi doono haddii alla yidhahdo mar laba gacanta kala laaban mayno tallaabo cad oo deg degaan ku qaadaynaa rag waa haynaa ha inta kalena waa dabagelaynaa haddii alla yidhahdo waxaan farayaa ciidamada boliiska meel kasta ay joogaan ya inay arrintaasi u fuujignaadaan xisbiyaduna dadkooda si cad ha ula hadlaan ha u sheegaan inaanay waxaana dhaqankii xisbiyada ahayn ay ku kacayaan dadka qaar ha u sheegaan baan leeyahay